kale anigu ciidan hore ahaan jirayo sideedaba qaran waliba wuxuunu qaran ku yahay ciidamadiisa. waxaan kaloo idinku hambalyeynaynaa inaad tiir dhexaad ka tihiin nabadgelyada guud ahaanba qaranka Somaliland iyo gaar ahaanba sidan aad joogtaan. anigu waan garanayaayo markii ugu horreysay anigoo yar oo saraakiisan yar yar leeg gobolkan aad joogtaan iyo garowe waa halkii ugu horreysay ee aan xilka qabto. marka jidda aad baan u garanayaa, waan idin hambalyeynaynaa. aniga yarkaa waxbaa noo dheer. markaan ilaa sacaanadoon tagaynaa magaalada dhan iyo xisbigii iyo durbaankayagii iyo calamadii noo muuqan horta ciidankaa noo muuqday, waayo nin waliba wuxuu yahay aymu dareema. professorka la yidhaahdo professor Salebaan ee boorma kalasa jaamacadda ayaa jaamacad kasta dalka lagu sheegay ictiraafka la doonaya gacantiina ku jira. waa inta adiga kaa go'an, waa inta carruurtaada ka go'an, waa inta naftaada ka go'an. ictiraaf ma imanayo haddaanad adigu naftaada hurin, haddaydaan idinku halkaa ku xidhnayn oon carruurtiina dhibaatadooda aydaan ka adkaysanayn oo aydaan idinku caafimaadkiina hurayn oo aydaan dhiiggiina hurayn, ictiraaf ma jiro. horumar daaraha dhaadheer kimigaasha dhiseen iyo lacagta badan la kala shubaya waa inta adiga kaa go'an, waa intaad adigu ilaalisada dhistay, waa inta aad leedahay. tacliinta hore loo marayo iyo jaamacadaha lagu faanayaa waa kuwa adiga ku dhismay xooggaaga iyo dhiiggaaga iyo inta adiga kaa go'ay. waxaanu idinla dhimid kalgacal, waxaanu idinla dhimid inaanu soo aragno, inaanu soo booqanno, inaanu saacad idinla wadaagno dhibta annagoo garanayta haystaan oo soo marnay tahay tolobyad. aad iyo aad waa mahadsantihiin. ciidanka Soomaaliyeed ha noolaado, ciidanka Soomaaliyeed ha noolaado, idinkuna noolaada iyo carruurtiiba.